dabayaaqadii sanadii 2016 ee la soo dhaafay Soomaaliland waxaa ka dhacay abaar baahsan oo loogu magacdaray Sima, taasi oo gabi ahaanba saameyn kala duwan ku reebtay dadka xoolo dhaqatada ee deegaanada Soomaaliland ay xoolahoodii badiba ku waayeen abaartaasi dalka ka dhacday. Walow haatan laga soo doogsaday oo raxmaadkii ee badiba dalka maasheeliyay, misana weli dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee abaartaasi caydhaysay waa kuwa aan haysan wax xoolo ah oo deegaan goobaha biyuhu ka dhow yihiin, isla markaasina ay qaarkood quudiyaan hay'adaha samafalku halka aanay qaar kale helin quudintaasi. Halkanina waa mid ka mid ah goobaha dadka abaaruhu soo caydheeyeen ku nool yihiin, waana deegaanka Ceelfiid oo u dhexeeya deegaanada Kalmac iyo Yufle ee galbeedka magaalada Ceergaabo, waxaana ay dhankooda dadka halkani ku nool xukuumadda Soomaaliland, hay'adaha samafalka iyo cid kastoo gacan ka geysan karta sidii loogu samayn lahaa dib u xoolayn ugu baaqeen inay arrintaasi wax kala qabtaan, iyagoona sheegay in xaaladda ay haatan ku jiraan ay uga wanaagsanaan lahayd iyagoo dib u xoolayn lagu sameeyo maadaama oo haatan dalka uu barwaaqo yahay. Anagu waxaan nahay dadkii xoolaha abaartu ka naafaysay, waxaan u baahanahay inay madaxweynaha cusub in xoolayo oo dabadejin uu nagu sameeyo iyo hay'adaha samafalka, maadaama barwaaqo da'day ama meesheeda nala ku sameeyo dee maxay haytay waxaanu kusoo noolaano ama shaqo abuur ama xoolo. Goobtan aan ka hadlaya waxa weeye goobtii Ceelfiito, waxaanu isugu nimid dad badan, dadnaa barwaaqa maanta dhacday, guryaha dega jiray oo geedo isxireen, waxaanu rabnaa dabadejin inala ku sameeyo oo xoolo nala siiyo. Labada hay'adoodna mahad baanu u celinaynaa. Baahdo Ceelfiito waxaanu deganayn 2 sano. Labadii waxaa ku noolaa ilaa afar boqol oo reer ayaa isku hoos noola. Haddii ay isku hoos noolaayeenna 2 sannadood marka laga yimaado halkaa dee barwaaqa dhacday, hay'adaha dowladda waxaanu doonaynaa mar haddii ay barwaaqa dhacday dabdejin ah baanu rabnaa oo xoolaa oo haddii eebba xugmaayo dee aanu maalkii aan barwaaqadaasu ay noo daaqaan. Waxay isugu kaayo keentay abaar iyo dan. Waxaanu ahayn dad xoolo dhaqata, waxaanu u baahannahay in nala xooleeyo ama waxaanu ku degno oo naquseeya nala siiyo. Madaxweynaha cusub iyo hay'adaha na taageeray waxaanu uga baahannahay dib u dejin inay nagu sameeyaan oo maal na siiyaan. Haa, 2 sano baanu deganay bartan, dabadeedna waxaanu doonaynaa in dib u dejin nala siiyo, xoolo nala siiyo. Waxa weeye sayrab oglaalayaan kowdi afar sano oryaan baan ahay, 2 waaxood oryaan baan ka ahay, tan kalena haddaa layga hela. Marka oryaan asala baan walaalahay 4 sanona halkaasaan ku noolaa. Arigina way iga dhammaaday, neefigama noola, ciyaalku waa 10, xanuunkaygaasna beeri hore buu ihelayo. Inta maxaa lagu sheegaa xanuunkayga? Karan mayno walaal, ilaah baan karan mayno. Qaar ka mid a waayeelka deegaankaasi ka soo jeeda ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey xaaladda iyo duruufaha dadka deegaanka Ceelfiito ku nool yihiin, waxayna dhankooda la wadaageen baaqa loo dirayo xukuumadda iyo hay'adaha samafalka. Goobtatan waxa weeye Ceelfiito waxa weeye goobtii dadku isugu yimi, dadkaasuna tiradiisu dadkaasu waa dadkii abaarsaday, dadkii xoolihiisu marteen, hadday geel tahay iyo hadday adhi tahay iyo hadday lo tahay, dadkaasu xoolo dhaqatu ahaa, dadkaasu waa caydhoobay abaartii xumayd ee aanan weligay arag, ee sheekii shaahidoonna aanan ku arag ee dhacday, waa dadkii xoolahooda ay la tagtay. Dadkaasu wuxuu isugu yimi goobta la yidhaaho Ceelfiito, maantana wuu joogaa. Maantana wuxuu u baahan yahay wixii ay culayeen waxba tari waaye. Dadku wuxuu ahaa dad xoolo ku noola, xoolo dhaqata ah, xoolahooda marra qasha, marra iibsada, marra caana ka dhama. Markaa dadkii wuxuu u baahan yahay in xoolo loo sameeyo oo labada hay'adood iyo kuwii la midi inay dadka xoolo abuur u sameeyaan oo dadka xoolahoodii ku celiyaan oo dadka dhaqankiisii uu xumaaday intii xoolaha uu ka yimi haddana barwaaqa daday.
ninkii maanta 20 neef loo iibiyaa 30 neef loo iibiyaa 40 neef loo iibiyaa oo xoolaysanaya xoolina halkii bay ku waa ceel fiito waxa ku nool qaxooti dhan 400 oo qoys 400 oo qoys waxa deganaayeen laba sanadood labadaas qaxootigan waa qaxootigi codka siiyay madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi Muuse qaxootigaas waa ku sugaya goobta ceel fiito waad ku dhaaftay iyagoo caleemaha ku taagaya iyagoo codka ku siiyay waxaanu ka doonaynaa iyaga iyo hay'adaha samafalka iyo dabiidushinta kuwa dabiiciga iyo kuwa dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah waxaanu ka doonaynaa inay dadka dabiidushinta u sameeyaan oo xoolayaan maadaama ay bilaabo daday oo ay ka raaraan halka ama ay codsiga waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo hay'adaha laakiin maanta codsigeygana wuxuu yahay dadkaasi waa dad deediban xoolay u barteen cad bay u barteen caanay u barteen nool bay u barteen maanta ma haystaan roob baad ay dowladii barwaaqo ka dhacday meel ay degi jireen iyo dhulkoodii oo dhan maanta waa barwaaqo waxaan uga baahanahay dowladda iyo hay'adaha maxalliga ah intaba inay si degdeg ah xoolo loogu sameeyo waayo qof walba halkiisii baa lagu celin karayaa maanta wixii socon kari waa way jiraan dad gabeey curiyaan halka dambe fadhiya iyo way jiraan dadkaasi kuwaana looga dhiso guryo hadii meesha ay hay'aduhu helayaan inay guryo u dhisaan baan loo laakiin majoritiga inay siiyaan xoolahoodii oo ay dib ugu soo celiyaan waayo dadkani kuma noolaan karaan wax gacanta laga siiyo laakiin waxay ku noolaan karaan waxay maalaan iyo waxay cunaan xoolahoodii ay iibsan jireen cabbi jireen qalan jireen oo xor u ahaayeen bay u baahayeen kuwii maanta in dib loogu soo celiyo hay'adaha weliba aad waxaan uga codsanaynaa kuwii wax siin jiray iyo kuwa wax siin jirinba inay xoolihii dadka dib ugu soo celiyo si kastaba ha ahaatee xaaladda dadka ku nool goobaha noocaas oo kale ah ayaan aada u jeclayn inay ku sii jiraan marxaladdaasi maadaama ay markii hore xoolo dhaqato xaaladooda ku filan ay ahaayeen cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergabo